xafladan lagu xusayay sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegatay waqtigii dhidibada loo taagay xuska qowmiyadaha shacabka ku nool dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. xafladan way soo qaban qaabisay qunsuliyadda dawladda Itoobiya ay ku leedahay deegaanada Puntland gaar ahaan caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyada reer Itoobiya ee ku sugan Puntland xubno ka tirsan golaha wasiirada dawladda saraakiisha ciidanka iyo qaybaha bulshada. qunsulka dawladda Itoobiya ee Puntland Asmalash oo ugu horeyn xafladda ka hadlay waxa uu u mahad celiyay madaxda dawladda ee ka qayb gashay xafladan ka sakowna waxa uu ka warramay ahmiyadda ay ugu fadhiso xuska sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegatay aasaaska xuska qowmiyadaha shacabka dalka Itoobiya. ይህንን የብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ቀን በዓል maalinta qowmiyadaha Itoobiya ስናከብር የህዝቦች ሰብአዊና የህዝቦች ይህንን የብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ቀን በዓል maalinta qowmiyadaha Itoobiya ስናከብር marka aan dhigayno የህዝቦች ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶችን በመርገጥ xuquuqda shucuurta ay lahaayeen ayadoo uu ku istaagay ለ17 ዓመታት ስልጣን ላይ የቆየውን የደርግ ጨቋኝ ስርዓት taliyaha ciidanka daraawishta dawladda Puntland General Saeed Maxamed Xirsi oo kamid ahaa xubnihii saraakiisha ciidanka dawladda ee ka qayb galay xafladan waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xaflad lagu xusayo qowmiyadaha shacabka dalka Itoobiya. taasba waxay markii u ogolaatay markii ay xornimadoodii iyo wadajirkoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii isu geeyeen inay ka abuuranto guusha halkaa ka dhalatay maalinta qowmiyadaha Itoobiya. wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda Puntland Ahmed Sheikh Jaamac oo wakiil ka ahaa shacabka iyo dawladda waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayo qabanqaabada xafladda lagu weyneynayo xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galo hadaatiin jaaliyadda reer Itoobiya ee ku nool gayiga Puntland inaan idin kala soo qayb galo xafladiinan aad ku xusaysaan munaasabadan muhiimka ah inaan idin kala soo qayb galo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aad ugu faraxsantihiin banaana ugu faraxsanahay. si kastaba ha ahaatee sanad walba marka la gaaro xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya ayay sanahayn markii ugu horeysay ee sidaan oo kale magaalada Garowe loogu qabto xaflad lagu weyneynayo dabaaldega maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya waxaana xafladii ugu balaarneed ee maalintaasi lagu xusayay dhawaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.